ciidamada nabasugidda ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen maandooriye ka kooban qamar iyo xashiish, waxaana maanta lagu soo bandhigay xarunta laanta dambi baarista ee maamulka Jubbaland. Madaxa laanta dambi baarista nabasugidda maamulka Jubbaland Axmed Muuse Xirsi oo warbaahinta kula hadlay goobta lagu gubayay maandooriyaha kala duwan oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada maamulka Jubbaland ayaa ugu baaqay shakhsiyaadka soo geliya magaalada in ay ka waantoobaan falka noocan oo kale ah. Maanta ay taariikhdu tahay 24-bishii 4-2018, waxaa ciidamada nabad sugidda Jubbaland ay howlgal ku soo qabteen daroogo isugu jirta xashiish iyo khamri. Daroogadaas oo ka kooban 11 jirigaan oo xashiish ah iyo 15 dhalo oo yaryar oo khamriya iyo 10 dhalo oo waaweyn oo khamri ah, marka la isku darana ay tiradoodu dhan tahay 25 dhalo oo khamri ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-bisha 4-2018, waxaanu gubi doonaa daroogadaas oo laga soo qabtay guri qufulan oo ku yaalla magaalada Kismaayo dhexdeeda, lana waayey ciddii markaa iska lahayd. Waxaan maanta ku dhex gubi doonaa xarunta nabadsugidda Jubbaland ee Fiyaad, waxaana ka howlgalay oo daroogadaas soo qabtay hay-adda nabadsugidda Jubbaland. Way jiraan cid dabagal lagu hayo, laakiin ilaa iyo hadda ma hayno gurigii cid ku soo noqotay. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Jubbaland ee soo gelinaya daroogada Jubbaland in ay ku baabi'in doonaan daroogadaas carruurtooda kala duwan, gabdho iyo wiilalba. Maandooriyahan kala duwan ee maanta ay gubeen ciidanka nabasugidda maamulka Jubbaland ilaa iyo hadda ma jirto cid loo soo qabtay. Cabdirasaaq Wiil Cali Cabdirasaaq Al Cadaala, Saab TV, Kismaayo.